Solomon waa hees aan aad u jeclaysay ka mid ah. Mhm. Kulli qisada waxay qisada abaan ka sameeyay abaan Maxamed Mustaani eradii laxanka waa isaga. Muusigana dabcan waxaa ku laray Alustaad Subxaan iyo Anad Salamay. Waa taa codkana waa adiga oo Xuseenay. Aad iyo aad. Dabadayaal waxaan idinkaga dhex baxayaa Xuseen Cishqi iyo heestiisii Solomon. Waan ku taamayo, waan u tahay, tusaale hablaha.
tamayo wanu tahaye tusali hablaha tolma wantabe ila tiri aashaqa waiguti haye talaw ismihe hubbiga عاشقا ويقتي حيي طالو